xilli bilow ay tahay bisha barakaysan ee ramadaan dadkuna ay u kala baxeen guddoomiyii iyo guddoonsiyii ayaa hay-adda hormuud foundation waxa ay deeq isugu jirtay raashin dhar iyo weliba lacag gaarsiisay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo weliba ururka naafada qaranka ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha hay-adda hormuud foundation cabdullaahi nuur cusmaan isagoo ka hadlay deeqdan ay gaarsiiyeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo sidoo kale lacag cadadkeedu gaarayso $5,000 ay guddoonsiiyeen ururka naafada qaranka waxaana guddoomiyaha uu sheegay inaysan markii ugu horreysay iyo weliba markii ugu dambeysay ahayn khidmadan ay maanta gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho annaga oo guddoonsiin doona raashin kala duwan iyo geel dharkii ciidda oona ugu talagalnay maxaabiista ku jirta xabsigan dhexe taasoo aan sanad kasta markii ay bilaabto bisha ramadaan aan guddoonsiino oon ahayn markii ugu horreysay maanta haddii alla ii idmo raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay $100 oo bariis ah $100 oo sokor ah $100 oo bur ah 1 liter oo saliid ah 5 jawaan oo caleenta shaaha ah 10 karton oo cabitaan sidoo kale waxaa u qoran 4,000 oo kiilo oo timir ah laakiin 4,000 oo kiilo oo timirta ah hadda maanta lama socoto alaabtan laakiin insha allah waxaan keeni doonaa labada maalin ee soo socota taarka martiini qaybta deegaanka u ah naafada xoogga dalka soomaaliyeed annaga oo guddoonsiin doona deeq ama gargaar anagu talagalnay bisha barakeysan ee ramadaan inay u kaalmaystaan waxay ka kooban tahay 2 qaybood qayb hadda ayaan wadnaa qaybta kalena insha allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood insha allah dhanka kale taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta soomaaliyeed oo isna ka hadlay deeqdan la guddoonsiiyey maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe si lamida afhayeenka ururka naafada qaranka oo dhammaantood si wada jira kaga hadlay madasha islamarkaana guddoomiye deeqdii loogu talagalay ayaa kaga mahadceliyey iyagoona tilmaamay in ramadaan waliba hay-adda hormuud foundation ay soo gaarsiiso waxyaabaha asaasiga u ah nolosha haysta ee muxsiniinta ah ee soomaaliyeed ay u gaarsiiyaan dadaalka ay haydo hormuud foundation oo kale inay qabtaan waxaan ku salaamayaa adigoo aad u mahadsan salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hay-adda walaalayaan ah ee hormuud foundation waxa ay keeneen tafsiirkeeda guddoomiyaha hay-adda mas-uulka ka ah hantidan ayaa faahfaahiyey anigu faahfaahin maayo laakiin waxaan maraatig aad baan ugu faraxsannahay hantidaas ballaaran oo ay maxaabiista u keeneen haddaan nahay kuwii soomaaliya ku ogeeday oo qaranku ku ogaay xafidaadda iyo daryeelka maxaabiista bacdi walaalayaalkeen aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa deeqda ay noo keeneenna waanu ku faraxsannahay 900% waan ku faraxsannahay maahe waa ku faraxsannahay insha allaahu wayna noo keeni jireenoo wayna siin jireenoo mushaar bay nooga dhigi jireen xoogaa yar ayaamahan duruufta iska sii noqotay maahan sida mushaarkay noo siin jireen awal laakiin duruuftii baa sii noqotay annaguna waa isku badannay mana diidayno duruuftu inay sida noqoto mana diidi karno haddeed waqti baa iska jira hay-adda hormuud foundation ayaa ramadaan waliba mas-uuliyad weyn iska saarta taakuraynta dadka dhibaataysan waxayna gaarsiiyeen agabyo isugu jira qudul daruuri iyo weliba waxyaabaha ciidda ay ku tamashlin lahaayeen cabdulaahi cabdirasaaq aadan casaani ee star tv muqdisho